السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدبني دي السلامية دمان أصحابتك وحيران هلكن أدبني دي السلامية صاحب يال ما أنت وحالي سو دياري 10 أدياد وحيس بدن واشيكو رنهانتي أود حيسة نين يا حاسس رنهانتي شيكدن qaybta ugu dambayso xaqiiqo aan inaba caadi ahayn baa ku jirto ilaa dhamaadka haddii aad daawato run ahaantii cibro qaadasho weyn ayaad ka qaadan doontaa dulucda sheekadan insha allah. marka waxaan kaa codsanayaa casharka inaad like garayso kanaalkana inaad subscribe garayso haddii youtube-ka aad naga daawanayso haddii facebook aad naga daawanaysana inaad casharkana like garayso page-kana aad soo follow garaysaan kaa rajeynaya insha allah. Never judge quick other person in relationships ayaan ciwaan uga soo dhigay. Never judge marnaba ha u xukminin quick si dhaqso ah other person shakhsi kale in relationships xiriirada dhexdooda. haddaba sheekadu sidaan ayay ku bilaabanaysaa. A couple lamaane ayaa had been married waxa ay isqabeen ama ay isguursadeen for 10 years 10 sano ayay aroos ahaayeen. But laakiin they didn't have ma aysan haysanin any child wax cunug ama aysan haysanin ilaahay ma uusan siinin 10 sano ayayna isqabeen. They stayed with each other waxay isla joogeen midba midka kale. They stayed waxay isla joogeen with each other way isla joogeen and really hope run ahaantiina waxay rajeynayeen that in they will have a heli doonaan a child cunug before their 11th anniversary sanad guuradooda 11aad ka hor before ka hor their 11th anniversary sanad guuradooda 11aad 10 sano isqabeen sanad guuradooda 11aad intaan la gaarin inay cunug helaan ayay ku rajaweynayeen. Their family qoyskooda and friends iyo asxaabtoodana waa pursuing waxay ku burinayeen ama ay ku pressure gareynayeen ama ay ku cadaadinayeen ama ay ku riixayeen aan dhahe them lamaanahaas waa iyaga to get a divorce in ay isfuraan. But laakiin they didn't want it ma aysan doonaynin to get separated in ay kala tagaan because of sababtuna waxay tahay a strong love jacayl xoogan oo between them iyaga ka dhaxeeyay. Months passed bilo ayaa gudbay. One day maalin while husband isagoo ninkii was returning isagoo ka soo laabanaya home shaqadii guriga isagoo ku soo laabanaya from work shaqadiina ka imaanaya and he saw waxa uu arkay his wife xaaskiisii oo walking street wadada la socota with a man nin. They were looking waxa ayna u muuqdeen very happy kuwa aad u faraxsan. After a week isbuuc kadib again mar kale husband saygii wuxuu arkay his wife and xaaskiisii oo with same man isla ninkii again mar kale ayuu haddana iyadoo la jirta buu arkay. Husband ninkii saygii waaye wuxuu arkay many times marar fara badan hugging each other iyagoo hab isi siinaya one evening feed mar ay feed ahayd while husband isagoo saygii ama ninkii xaaska qabay was returning home guriga ku soo laabanaya he saw waxa uu arkay that man ninkaasoo dropped her off iyada soo tuuray yani soo tuuridu ma aan mid qofka la tuurayay ee gaarigaaga drop me off markuu qofku yiraahdo kale taana qofka gaarigaaga aad ku soo qaadaysaa meeshii rabi ayaad ku sii tuuraysaa ayaad geynaysaa yani drop off taas baa ayaa loo isticmaalaya marka isagoo guriga keenaya gaariga inta ku keeno ka laabanaya buu arkay. haddana maxaa sii dhacay waxaana la jirtay markuu gaariga ay ka soo degato a goodbye kiss dhunkasho oo macasalaamo oo dhunkasho ah on her cheek dhabanka ayuu ka dhunkanaya. Husband got angry saygii waa uu carooday and sad waa una murugooday after a hectic day at work kadib maalin adag oo shaqo ah. yani hectic waa wax aad ku mashquuliya ama qabashadoodu aysan fududayn. shaqadaas maalintaas uu soo qabtay ayuu haddana xaaskiisii oo sidaa samaynaysa ayuu kor ka arkayaa. Husband saygii was home guriga ayuu ahay while he was holding isagoo haya a glass buu gacmihiisa ku hayay to drink water si uu biyo uga cabo. yani gurigii buu joogaa wixii indhihiisa uu ku soo arkayna waa laga soo gudbay saacada ayaa ka soo wareegday kadib maxaa dhaca marka phone rang telephone ayaa soo dhacay. He answered isaga ayaa ka jawaabay the callkii yani telefoonka guriga ayaa soo dhacay halka iyadoo ay ka qaban lahayd isaga qabtay ilaan waa ninkii. As soon as he picked isla markii uu qabtay the call wicitaanka isla markii uu qabtay voice ayaa came cod ayaa ka imaaday other side
dhanka kale waa taleefanka saying muxuu dhahay marka codkaasi hello dear ayuu ku bilaabay. I will be coming waxaan imaan doonaa to your home gurigaaga this evening fiidkan to see you si aan ku arko as I promise sida aan ballan qaaday. ninkii baa dhahaya xaaskiisa uu ku arkayay ayaa ilaan taleefanka soo wacay marka waxa taleefanka qabtay inay xaaskii tahay u maleeyaa hadalkan ayuu yiri sida aan ku ballan qaaday guriga ayaan kugu imaanayaa and I hope waxaan rajaynayaa markuu halkaas marsiinayo husband saygi hang up waxa uu jaray callkii ayuu jaray before hearing kahor inta uusan maqlin any father wax dheeraad ah. husband saygina thought waxa uu ku fikiray to himself nafsadiisa hadalkan ayuu niyad iska yiri marka it was a male voice waxa uu ahaa cod rageed nin raga male waa rag cod rageed buu ahay and I am sure waana huba it's the same person waa isla shakhsigii I have seen aan ku arkay with my wife xaaskayga many times marar fara badan. He thought waxa uu ku fikiray he had lost in uu waayay his wife xaaskiisii to another man nin kale and thinking isagoona fikiraya that glass the glass and halkan the glass ayaa laga rabaa sorry the glass glasskii uu gacanta ku hayay waaya ayaa fell waxa uu ka dhacay from his hand gacantiisa and shattered eragaas waa ku calaamaday waxa uuna u kala jabay into pieces cadad ayuu u kala jabay. His wife xaaskiisii oo listening dhageysanaysay to noise jabaqda ka imaanaysa galaaska markuu dhulku dhac waa la maqlaa mugtaa waa dhalo ayaa came ayay imaatay running iyadoo cararaysa to him isaga u imaatay and asked waxa ayna weydiisay su'aashan is everything okay wax walba caadi ma yihiin ayuu ku tiri in anger ayadoo dhawaaqi kartaa artaas waad qarin kartaa hadaa rabto ay kartaa in anger na dhihi kartaa si cara leh ayuu he pushed his wife xaaskiisii ayuu u riixay uu kala tuuray markay su'aasha weydiisay yani waa nin xanaaqsan. She fell waxa ay way dhacday and wasn't moving mana aysan dhaqaaqin few seconds later elbriqsiyar kadib husband realized ninkii ama saygii waxa uu xaqiiqsaday that in she fell ay ku dhacday on the broken glass pieces cadadkii galaaska ahay ee jabay and a large piece cad weyna and has perished uu duleeliyay iyada cad weyn oo galaaska kamid ahaa ayaa iyadii duleeliyay. Husband saygii tried waxa uu isku dayay to feel her inuu dareemo and her breath and neefsashadeeda heartbeat iyo wadna garaaceeda but laakiin there wasn't any waxba ma aysan jirin wadna garaacna ma uusan jirin neefna ma aysan jirin. His wife xaaskiisina was dead waa ay dhimatay. He saw waxa uu arkay an envelope bashqad ayuu arkay bashqadu waa taamidaas ay leedahay yani warqadaas yarta ah ee fariimaha lagu qaado in her hand gacanteeda ayuu ku sidaa ilaa isaga surprise ugu dhigirta mugtahay. He took it wa uu ka qaaday and read it wa uu akhriyay. He was shocked by wa uu la shoogay what was written in it waxa ku qornaa warqada waxa ku qornaa xitaa adiga markii aan ku akhriyo runaantii waad yaabi doontaa ilin ayaana ka imaan doontaa. haddaba intaan haddii aad nala soo gartay casharka inaad la garisid baan ka codsanay haddii aad haday hore u soo ilowday kanaalkana aad soo subscribe garayso Facebook haddii aad iga daawanaysana in aad soo follow garayso. haddaba warqadii maxaa ku qornaa aynu isla aragna bal adiga laftigaagu waa tacajibi doontaa markaad aragto waxa warqada ku qoran waxa ku qoran my lovely husband saygayga aan jeclaayow words erayo can't express laguma cadayn karo how I feel sida aan dareemayo so sida daradeed I had to write down waa inaan ku qoraa this letter warqadan sidaan ayaan wax ku qornaa waxay marka warbixinta ay la wadaagi rabto surprise ugu dhigto waatana I have been meeting waxaan la kulmayay a doctor dhakhtar ayaan la kulmayay for over a week isbuuc ayaan la kulmayay and I wanted waxaan doonayay to be sure in aan iska xaqiijiyo before giving you kahor inta aan ku siinin this big news warkan weyn inta aan ku sheegin marka hore 100% in aan ka soo xaqiijiyo ayaan rabay saygayga aan jeclaayo marka waxay tiri doctor dhakhtarkuna has confirmed waxa uu ii xaqiijiyay that I am pregnant in an ur leeyahay our baby cunugeynuna is 5 months from now 5 bilood ayuu jiraa hadeer doctor waxa kaaga sii daran
doctor dhakhtarka I have been meeting aan la kulmayay is my brother waa walaalkay bay ku tiri who I am contacted kaasoo aan la xiriiray after I married kadib markii aan guursaday he promised me waxa uu ii ballan qaaday to take care of me inuu iga taxadiri doono inuu iga taxadirayo and baby iyo cunugana uu ka taxadirayo and he will give us uunana siin doono best care taxadirka ugu fiican without any fee lacag la'aan any fee waa lacagta la bixiyo marka lacag la'aan inuu intaas igu sameyn doono ayuu ii ballan qaaday he promised wuxuu kaloo ii ballan qaaday bay leedahay to have dinner in uu nala casheeyo with us inaga tonight caawa habeenkii ayay ballansanayeen I had to write waa inaan ku qoraa to you adiga waa inaan ku qoraa because maxaa yeelay I am so happy aad ayaan u faraxsanahay thanks waadna ku mahadsan tahay bay ku leedahay xaajigaygiyo for staying inaad joogto by my side dhinacayga يا سلام رنا هانتي نكاس وو دغدغي hadaba casharka aynu ka baranay maxay tahay sheekadan cashir weyn baa ku jira runa hanti lesson we learned this story casharka aynu ka baranay sheekadan waxa weeye we should not be quick waa inaynu ku degdegin to judge in an hukmino other person shakhsi kale in relationships xiriirada dhexdooda we should try waa inaynu isku daynaa to talk in aan ka hadalno aan kale aan cadayno things ashyaada we should not let waa inaan u ogolaanin our anger caradayno out of control inay faraha ka baxsato yani inay controlka banaankiisa ay tagto because maxaa yeelay not ma ahan everything wax waliba oo we see aynu aragno or here ama aynu maqalno is true inay run yihiin wax kasto aad aragto ama aad maqasho ma ahan inay run yihiin hadaba weliga ha degdegin waxaan jeclayaa casharkan sheekadu inay aad u dheeraatay balse ay aad u xiiso badan tahay kanaalka ku soo bir facebookna ku soo bir muuqaalka xigta inta la gaaro waxaan ka tagay sidaas iyo amaana Allah